episode wada asxaabtiida caadi bixin ba caadi maahan subax wanaagsan idan leeyahay qof wanaagsan cadal waa shaqada soo galay maanta waxaa la doonayaa in barnaamijyo cusub laydin sameeyo waxa aad leeyihiin waa halka aad naga daawanaysaan waa kanaalkii xasan absugi fadlaha naga ilaabi inaad subscrib saarto in aad muuqaalka noo sheer garayso barnaamijyo xiisa la idinka arki doonay haddana waa lasoo kacay marka shaqo culus aad sugayso ma keena hadda adin soo tusaya shaqada loo sugayso waa kana meesha waxaa yaalo faranji balooni waa la sugaa shaqada hadaa soo gasho shaqo culus aa lagaa rabaa inaad qabato faranji balooni jirjaritaan ugarabee caano waa dhamaadeen karmora iyona jirjaritaanay rabaan marka hadaa soo kacda shaqada waa inaad qabataa siday taa aad qabata haddii aadna qaban waxaa la dhahay shaqa ceeb maahan shaxada ceeb